السلام عليكم وصاحبك شهيد بيساني فيديو كان أدان كوغو تلقلي مركا آد يقين ستيد أما آد حقيق ستيد دادالك آد سمينيسيد إنيسان أموقا واد وعيسا واد بريسا واد إلمينيسا سي آد اسكو فهمتان intaasna uma muuqato wax walbo aad ku dadaashid aysan u muuqanin marka aad dareentid xilligaas oo kale waa xilliga aad ka istaagi lahayd videogan waxa uu talagalay hadii aad qof jeceshahay ama qof xiriir ka dhaxeeyo oo aad isku fahmi laadihiin ama uusan ku soo jeedin qofkaasi waxa sababa iyo qaabka noloshaada aad uga maareyn lahayd mararka qaar naftaadu waxa ay dhiiqo u gashaa sidii arin u hagaagi lahayd waxa aad ku dadaashaa ama murugo aad kula noolaataa sida aad qof ku hana lahayd ama aad qalbigiisa u soo jiida lahayd adigoo isku dayaya xaalad walba ee kula soo darista inaad ku dulqaadatid ba haddana waxa imaanaysa markii ay dheeraato xaaladaasi dabeecadaadu inay isbedesho markii aad aragtid qof aad isleedahay wanaaj laakiin aan isbedelaynin ay dabeecadaadu isbedesho ee aad noqotid qof indhaha wax ka eegaya iska aamusan markaas oo kale waa markii aad qofkaasi faraha ka qaadi lahayd waayo noloshaada ayaa khatar ku jirta markaasi waa marka aad ka jooji lahayd dhammaan waxa aad u sameynaysid haddii wicitaan noqon lahayd haddii message aad u qori lahayd noqon lahayd haddii aad social media-ha aad ka daba isticmaali lahayd aragtid waxa ay soo dhigayaan iyo waxa ay ku mashquulsan yihiin aad ku mashquuli lahayd markaas oo kale waa marka aad ka istaagi lahayd hadday dareemaan inaad aamustay oo aad ka aamustay oo adnaha ku mashquulaysid kuwa naftaada u baahan isla markii waxa ay dareemayaan xiriirkiina inuu muhiim ahaa dib ayay kuugu soo laabanayaan qofka aan dareemin xiriirkaaga inuusan muhiim ahayn sidaas ayuu ku tagayaa dana kalena uu ku qabsanayaa waan dareemayaa in iskaga har ama danahaaga kala ku mashquul markii lagu yiraahdo inay adag tahay waxaan kula wadaagayaa sheeko xayawaan waxaa jiray duurjoog ah aad ay u gaajeysnaa waxa uu yimid meel ay cunno ku karsanayeen ugaarsato kuwa xoolaha ugaarsada wuxuu arkay digsi aad u karkaraya oo meel yaala gaajo xunna way haysay ugaarsatadana meesha maysa joogin gaajada haysa darteed digsigii buu soo qaatay afka ayuu la galay gacmahana wuu ka gubanayaa xabadkana wuu ka gubanayay laakiin ma dareemayo gaajada haysa ayaa ka awood badneed markii uu ka dhargay meesha ayuu ku dhacay waxaan uga gol leeyahay sheekadaasi waxa ay tahay digsiga ha fiirinin dhibaatooyinka kale ee qalbiyan iyo maskaxiyan kuu soo gaaraya fiiri ha fiirinin xiriirka inuu kuu hagaago waayo digsigii gubanaya waa xiriirkaaga oo kale laakiin waxyaabaha kale ee ku soo gaaraya adiga shakhsiyan kuu soo gaaraya hadday maskaxda noqoto welwelka badan ee fikirka hadday noqoto qalbigan danqanaya mar walba ee gubanaya inaad ka fikirtid waayo dib markaad iskugu fikirtid oo aad dib iskugu mashquushid waad maskaxdaada qalbigaaga ku mashquulsid dayman ayaa noqonaysaa bilaadanku waa dayman wali ma aragtay dayman laba qof isla leedahay wali ma aragtay dayman meelaha iska yaalo adigu dayman baa tahay wiil ahow ama gabar ahow daymanka si lagu helana aad ayay u adag tahay waqti ayaa lagu qaadataa in daymanku waa la qodayaa meel laga helaa la raadinayaa adigu dayman oo kala noqo waxaadna ku noqon kartaa marka aad maskaxdaada iyo qalbigaaga caqligaaga iyo caafimaadkaaga iyo dabeecadaada ka fikirtid oo aad dhistid qof walba wuxuu jeclaanayaa inuu adiga ku haysto ku soo raadsado siduu ku heli lahaa falankeeda ayuu galayaa laakiin kaliya hadaa ka fikirtid inaad isqurxisid ama labiskaaga aad hagaajisid waxaa noqonaysaa dayman wadooyinka yaala oo ciddii rata xilliga ay u baahan tahay xiriir la samaysa xilligaysan u baahneenna danahooda kala ku mashquulaan waxaan ku leeyahay ha ku fakirin qof inaad soo jeedisid qalbigiisa waayo way adag tahay qof bila aadana inaad isjeclaysiisid qof walbana wuxuu jecel yahay
marka hore qofka naftiisa jecel. Naftaada haddaad adigu jeclaatid, qof walba wuxuu jeclaanayaa naftaada. laakiin haddaad adigu isku dayaysid naf kale inaad jeclaatid, adigii baa naftaada jecleen oo naf kale raba inaad naftaada ku qasabtid. sidee qofkaasi ku jeclaanaya? marka hore naftaada jeclow, kadib naftaada markaad jeclaatid wax walba ku hagaagaya. maskaxdaada ku hagaagaysa, qalbigaaga ku hagaagaya, caqligaaga ku hagaagaya, caafimaadkaaga ku hagaagaya. kadib qof muuqda noqonaysa. qof muuqda markaa noqotin waxa sahlanaanaysa qof walbaba inuu jeclaado naftaada sida uu ku heli lahaa. dheeman ayaad noqonaysaa. ha ka fikirin sidaad ugu fikiri lahayd inaad qof heshid. waxaad ka fikirtaa sidee lagu heli karaa adiga, sidee qiimo u yeelan kartaa, sidee baahidan adiga ku haysa ee aad isleedahay qofkan ku soo jiidin, sidee ayaga baahi ku dareensii kartaa ee u jeclaanayaan naftaada. waa inaad marka hore adiga isjeclaataa, waqti samaysataa, isku mashquushaa, maskaxdaada ku mashquushaa, qalbigaaga ku mashquushaa, waxa aad u baahan tahay aad garatid. dhammaan intaas haddaad fahantid waxa kuu sahlanaanaysaa qofkan aad ka daba cararaysid aad ratid inaad soo jeedisid inuu asiga soo jeesto, ama qofkan qof ka qiimo badan inuu noloshaada ku soo biiro. tada kale waxaan ku xasuusinayaa, haddaad maya la kulantid, haddaad diidmo la kulantid, haddaad ceyrin la kulantid, waxaad xasuusataa in qorshahaani uu yahay qorshe annaga naga weyn. waxaad niyadda gashataa waxaan laguu diidaya, mayada lagaa dhahayo, diidmada aad ka helaysid, in qorshe kale uu ilaahay ka damacsan yahay, in ilaahay dhibaatooyin uu ku hayo. niyadda gasho, waayo wax walba aad kala kulantid maya haddaad kala kulantid dhib inay leedahay niyeyso waxaan aad maya kala kulmaysid. videogan haddaa ka heshay asxaabtaada la shirgaray, commentiga wixii fikrada waa igula wadaagi kartaa. waqtiga kuu wacnaado, qalbi caafimaad qaba, maskax caafimaad qabta ayaan kuu rajaynayaa iyo fahan aad u badan. السلام عليكم.